guddidiina badaynta ee golaha guurtida Soomaaliland ee Baryahan ba ku sugnaa gobolka Sanaaguna joogay xallinta colaadda ka taagan deegaanada Shidan ee Waqooyi Bari ee gobolka Sanaaga ayaa maanta si rasmi ah barasaabka gobolka Sanaag ugu wareejiyay saddex nin oo dhawaan lagu qabtay dhacdo ka dhacday deegaanka Waqdariya ee xeebta gobolka Sanaaga kuwaas oo maalinimadii shalay ay odayaal ka soo jeeda deegaanka Yube ee bariga magaalada Ceyrgaab ku wareejiyeen guddidaasi ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha guddida nabadaynta ee golaha guurtida Soomaaliland Xildhibaan Axmed Daahir Jirde salaanka bacdi gudoomiye muddo waxaanu joognay gobolka Sanaag oo aanu nimid arintii shaqaaqadii shidan shalay maahay durraad baa waxaanu tagnay magaalada Yube oo la keenay nimankii ay beeluhu kala qabsadeen beeshaas garab sare oo saddex nin ahaa habeen hore halkaas aanu joognay odayaashii iyo cuqaashii reer Yube iyagoo isku dhan waxay si sharaf iyo nabadgelyo leh noogu soo wareejiyeen saddexdii nin ee halka ay ku qabteen oo horteena maanta fadhida waxay kale noo ballan qaadeen inay nabad bilaa shuruud ah ku fadhiyaan diyaarna u yihiin meel kasta inay ku garbaxaan waxaanu jecelnahay dhanka kalena sidaasi leeg inaanu ka helno mudane gudoomiye waxaad naga gudoontaa saddexdii nin waa kuwaas gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbaro oo guddidaasi uga mahad celiyay hawsha ay qabteen ee nabadgelyada dhammaan cid kasta oo ka qayb qaatay inay ka hawlgasho in waxaa yara dhacay nimankii lagu qabqabtay dib loo soo celiyo marka hore horta waa dhaqan xumo inagu bilaabantay oo dee dowlad baa dowlad maxaabiis ka qabsatay reerar reer maxaabiis ka qabsada waa wax inagu cusub wacyigelin badan buu baahay oo dhan walba laga wacyigeliyo culimo maay kaalintaadii waa ku dhaliilan tihiin masaajidun waa ku ekaanin waa reeraha u yeedhow tago rijaabul qabaailka waa garanaysaane waa arrinta ilaahay ka yaabtan ilaahay u noqdo ku dhaxa waa mahadsan tihiin waa idinka gudoomiye nimankii ay keenteenna hawl wanaagsan baa qabateen idinka iyo ciddii idinka aqbashay ciddii wax idinkala qabatay aad baan ugu amaanayaa cabdiraxmaan axmed ilsar star tv ceyrgaab